وفتدو هجامين أي مشرح حمد حوين النماء حسب جم معارض كي وطن يا عبد الرحمن محمد عبد الله عيره أي سدير هالمالنتي شل لوجو صدو ويدجان كيوبة بارجا جبل كسناجا وحنا هالكاسي مركي وفتي كاسي جارين دولت كم جالا ديوبة كجوهر يمي قار كم إذا ما تحد قامت كسلادين توايا الكدل نيرد يا هوين كدجان كاسي كواسيو وفتي كمشرح عيره هالكاسي وقعد يي سيدا يعد كود أقولت ديار كيهين إن السيان حسب جم وطن مالنتا عضين تا خير يبعاد يا طارق محمد علي وطن الله رادو هكو لا يشتكو شغلو عطلا وقول لينا من سبيح هي حسبية كلمية أفرطان تقنيكو ملوى يوبا كمراي يسوى عمير دتوغين لكن سوى حنانو كارينا عبد الرحمن محمد عبد الله وعلى انكي نبدا سيدا وعلى الالينا ان وشعب كي سدح مرايا عبمي قوشو نفرتين ايامر كيلاه دي كجرتايا سوى ما هاينو soo fartii ma hayno ilaahayna way nagu guuleynaya nagu doorashadaydi waa naga dhamaatay madaxweyne waa ku dooranay waa ku dooranay waa ku dooranay ee kaarka lagu ridayna waa ku gurideyna hadii sida aad madaxweyne ku noqonaysid anaga waa naga dhartahay madaxweyne waxaanu gaarajeynaynaa anagu codki waa ku siin war sooma siin reer yube waa aragta waa wadani waa ku dhan yihiin وحالك أبو صوب بحال إنا عودك سيان وضني عودك نواكو سينا إنا عودك صوب سين وإنو عبد الرحمن عبد الله قول إيسو sidoo kalena waxa halkaasii hadalkaysiga kala dambeeyay maayirka degmada Ciirigaabo Ismaaciil Haaji Nuur xildhibaan Baar Siciid siyaasi Ismaaciil Yare iyo masuuliyiin ka tirsan xisbiga wadani oo deegaankaasi ka soo jeediyo waliba sidoo kale ku xigeenka xogaya guud ee xisbiga wadani Jamaal Jaama Xamuud walaalay mudan madaxweyne insha Allah taala waynu guuleysanayna mandagadana inuu joognana dheeru karana jooga aniga waa ii ducayeen معشركي أيد إمارات خدسي بردي شيء ما هو أرجع ساكن لقاش شيء إيه ورقت إدلا صغر وتوت دم سهداي متاسع أشرا مغرسا عبد الرحمن وحب الله قال ورخوا طب تقوى هاس فشر يكوب عن إيه أنت قرر ما عن دون طبها النقطة إنت دون طبها هم هاي ستة أنا بقرب تاجم بكتب تقرأ هرمر وحنا عطك إنه كسينا إنا هرمر إيه وحنا قبته adeegyada caafimaadka iyo wixii naga dayacnaaye kale ee kulmiye dayacay in uu noo qabto maanta waxaa noo bushaara ah hadaanu nahay reer maakhir 72 sano ina soo dhaafay riyadii aanu ku riyoonaynay ee ahayd in la helo jamhuuriyadda Soomaaliland oo mid ah oo aanu taladeeda wax ku leenahay oo horumarkeeda wax ku leenahay oo nabadgelyadeeda wax ku leenahay tiiba maanta noo rumowday ku wada jiraa aynu wada tacabno aanu wada codayno wixii ka soo baxay midahana aynu wada qaybsanno xisbiga wadani iyo Cabdiraxmaan Eero wasoo kuma rido wasoo kuma rido anaga dhamaaha wadani guul wadani guul gudoomiye madaxweyne Eero guul yube inuu walaalayaa buu doonayaa inuu dalka Soomaaliland gabacsado qabsadaan buu doonayaa dalal loo sii yahay buu doonayaa qari buu isagu sito qorinna ma sito soo dooran maysan marka waa ninka ugu dhow oo maanta aan isleeyahay rajo maxaan ku wada aqoonsiga keen kara way idin ku wada maasantiin codkeenina meel baa dhigteen waa ku maasantiin gabagabadiina shacabka deegaanka Yube waxa goob fagaare kala hadlay musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro ugu horeyn ba shacabka deegaankaasi uga mahad celiyay soo dhaweynta ay ku maamuseen dareenkiina waa isbeddel doon isbeddelka Soomaaliland maanta waxa hoggaaminaya xisbiga wadani waxaanu maanta haysanaa shacabka Soomaaliland fursad qaali ah oo ay codkooda wax ku bedeli karaan maanta fursadda miyay iska dayacnaa insha Allah fursadda waxaanu ku taageeraynaa isbeddelka oo shucuurta iyo dareenka shacabka
الدولة يسبدل دوك صوب تاجره إن الوطن تاجر وينو قان إن صدق هي تبقى نوفمبر كربية بدلنا وينو قان بدلو ما كان عندنا دستور خلينا لكم نقضه أو مدى إنه ولا سوي صنع هذا أو غف ولا با وفعلك أي هاي إنه ضو أمن قال إنه كبدلو عبد الرحمن أحمد لسر ستار تي في وراك الجبل كسناك.